kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan baa kusoo dhowaada warkani xilli tabineed oo si toosa uga daawanaysaan sahal t v insha allahu qodobadeenna warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sidee soomaaliya oo dil toogashaha ku fuliysay afar askari oo ka tirsan dowladda soomaalida kanada oo ka argagaxsan qaabka loo dilay nabadoon soomaaliya o ku noolaa dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdi bare oo warbixin laga siiyey dhismaha dekeda garaacad kuna bogaadiyey dhiirigelinasiiyey mashaariicda halkaas ka socotay iyo weliba bulsho weyntaasii in sha allahu kuwaas iyo kuwo kaloo faafaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeena bal sainte scor waxaa si xushmada ku dheehantahay idinka codsanaynaa hadday tahay markii idinku horreysay oo na soo buuqataan in aad halka nugula saaxiibtaan janaylka sabskribe dhahdaan gambaleylka furitaan leygta nugu dhiirigelisaan siina sheergaraysaan si u saaxiibo badan oo wararka jeclo u gaaro mahadsanadiin محكمة الدرجة كوباد إذا ايه ما قلب كسيدة الصومالي يا ايه ساكو ساكة أو خميسة تير كجيس يقدم نحكم دل اكو افر سيأفر أسكري أو كتر سنة نوع يذا ايه كل دوانة ايه عيدا كدولة فضرا لك أفر تأسكري إلا ايه توقت أي ككل تر سنة بوليس كي جدا كواس الله يستدل أي او جيستين أفر تأسكري ايا كلا أها kow bukhaari cawil maxamuud oo nise ka tirsanaa labo cali maxamuud xuseen oo militariga ka tirsanaa saddex cabdirasaaq maxamed mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa iyo afar maxamed nuur sheekh waare oo isna booliiska ka tirsanaa dhammaantood ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in ay horey u dileen askar kale oo ahaayeen saaxiibo shaqo wadaag ah sidaa ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sida fagaaraha lagu toogtay askartan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale askar ka mid aha ciidanka amniga oo dilka fuliyey sidoo kale waxaa toogashada lagu fuliyey askartan oo aad u soo dhoweeyey ehelada marxuumiintii ay horay uga dileen oo muddo sugayay cadaaladda ay maanta heleen dhanka kale maxkamadda ciidamada qalabka sida mar kale digniin ayay u dirtay askarta dawladda ee dilil ka geysta ama ka geysta gudaha magaalada muqdisho iyo deegaanada kale ee ka howlgalaan ayada oo fartay in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah ilaalinta amniga iyo u adeegidda dadkooda iyo dalkooda horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale xukun dil ahaa ugu fulisay askar dilal u geystay dad shacab ahaa iyo kuwo kale oo dhexdooda israsaaseeyey dhanka kale meydka nin soomaalia ah oo dalka kanada lagu laaca muddo ka badan bil ayaa laga helay koonfurta magaalada edmonton ee gobolka albeerta ee dalkaasi canada marxuumka oo lagu magacaabi jiray cali xuseen jibriil ayaa ka mid si. ahaa waxgaradka u dhaqdhaqaaqa soomaalida ku nool kanada waxaana la waayey bilowga bishii diseembar ee sannadkii tegay balse hadda ayaa laga helay meydkiisa agagaarkaasi ciidamada booliiska ee magaalada edmonton oo tan iyo markii nin kalna waayey waday baadigoob ayaa ehlada marxuum cali xuseen u sheegay in ay heleen meydkiisa oo gaari ku dhex jira lama garanayo nooca gaarigu yahay iyo ya waxaa sababay geeridiisa toona waxaana ciidamada booliiska u wadaan baaritaan dhacdadaas ku saabsan bilowgii bishii desembara ayaa ninkan la waayey kadib markii uu caruurtiisa geeyey iskuul aan ka fogayn gurigiisa waxaana markaas kadib gurigiisa hortiisa laga helay gaarigiisii iyo telefoonkiisii arintan ayaa noqotay mid ku cusub soomaalida ku nool magaalada edmonton iyo guud ahaan dalka canada waxayna abuurtay argagax iyo cabsi ilaa hadda bulshada soomaaliyeed ee ku nool magaalada edmonton ayaa ka warsugaya natiijada kasoo baxda baaritaanka booliiska waxayna sheegeen in ay la xiriireen booliiska balse wax faahfaahin ah aysan ka helin cidda ka dambeysay dilka cali xuseen ehelada marxuum cali xuseen ayaa sheegay in ninkaas uu ifka uga tegay saddex caruur ahaa iyo hooyadoodu wuxuuna kanida ku noolaa in ka badan labaatan sano ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamsi cabdi bare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga dhismaha dekedda garaacada ee gobolka mudug guddiga ayaa warbixin faah-faasan ka siiyey ra-iisul wasaaraha dalka halka ay marayaan howlaha dhismaha dekedda garaacad iyo horumarinta waddada isku xirta garaacad iyo goldogob oo qiimeyn ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare xamse cabdibarre ayaa ku bogaadiyey guddiga hawsha waxtarka u leh bulshada ee ay wadaan isagoo intaa raaciyey in xukuumadda ay garab taagan tahay mashruucyada lagu horumarinayo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka xamse cabdibarre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay si gaar ah u dhiirigelinayso mashruucan isku tashi bulsho oo uu tilmaamay in uu tusaale wanaagsan u yahay bulshada waxqabsan karta sanadii hore ayay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud iyo saciid cabdulaahi deni xariga ka jareen wejiga koowaad ee dhismaha dekeda garacad ee gobolka madog xasan sheikh ayaa xilligaas oo wanaagsanaa xiriirka dowladda federaalkaiyo kan puntland ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada puntland sida ay uga dhabeeyeen himiladooda isku tashiga ah wuxuuna ku tilmaamay mid ka turjumaysa sida shacabka soomaaliyeed ay ugu istaageen horumarka iyo waxqabsiga dekedda garacad ayaa ahayd dekeddii ugu horeysay oo ay maal gashtaan ganacsato soomaaliyeed waxaana la dhagax dhigay sannaddii labadii kun toban iyo toddobadii sidoo kale waa dekedii shanaad ay soomaaliya yeelanayso